halkani waa TAR TV daawada ku soo dhawaada barnaamijkeena wax weydiin ogaal ka sheegne. Qodobada wariye waxa la idinkaayna Cadeed waxa ugu dooroon Gurceel laba cul iyo cadaaways dul cawsanaya Turkiga oo sheegay in gabraarato lagu soo fanaasiyay nin qaansilaya oo birta ka aslay dad dabin u galay Morocco iyo Bulgaria oo isku muqlaysan buur madow xaalkiisu marayo xagu gabi xaguna gabi iyo Soomaaliland oo daabulaysa dad hor leh wararkaasi iyo warar kale oo dheeraad ah ayaa idinkaayna ku soo dhawaada barnaamijkeena. Wararka ka imanaya dalka Norway ayaa sheegaya in dad meel farfadhiya uu weerar ku caseeyay nin dabata aha. Qaansiraydan weerarka qaaday sida ku cad qalabka uu sitay wuxuu dadka la daba jabacsaday, lana daba galay leeb afka mariid loo mariyay ama dhunkaal iyo weliba sun la dhacalooriyay. Ninkani markii uu bilaabay dagaalka, siday sheegeen bilaysku, intaa waxay ku dareen inuu u nacay dadka, waa nimuu qadaadka kala helay miduu garabka daruuliyay, miduu jeeni wareemay, miduu halgaaday, miduu murjis la daba galay. Meesha iyada ah waxaa la isu la geliyay shan qof, kuwaas oo isu qabtay sidan iyo xaqii loo badnaa, halka dhaawacana wax ka jiraan. Ciidamada nabadgelyo ee dalka Norway waxay sheegeen in dadka la boogadhay iyo uu ka mid yahay nin bilaysa, oo halka ka curaaganaya in kawla. Waxay sheegeen in aanay burkaba bahal ka filan maadaama aanu hubka ninkani sitay hore loo arag isagoo ku jeeni qaarna qaanso leeb iyo gabooye. Intaa waxay ku dareen in layska eegayay qori dableh baaskoolad iyo mindir raawisa ama bambo qaraxa balse aanay filaynin leeb sidan loogu maduurmayo iyagoo sheegay in qofkii uu ku dhuftaaba aanay dhulka ula dhacayn. Gugii 2017 ayay ahayd markii laysdul saaray 77 qof oo madax madow una badnaa ciyaal bardoodamayay meelaha lagu leexaysto iyadoo la isaga soo dhigay nin sitay qori Tomisa kaasoo bilaysku u sawir saareen inuu ahaa qabyaali ku xun oo been nacayb tax dhigay laabtiisa. Si kastaba ha ahaatee weerarkan ayaa ka dhacay magaalada Kongistan oo u jidha 86 geedi caasimadda dalkaasi Oslo. Isaguna wasiirka arrimaha dibadda Turkiga oo isa soo taagay dabaqabad ayaa sheegay inay gacan wax kaga wanaaji doonaan tuugiyaha yiriin beer dhigaalaynaya buuraha iyo hulista koonfureed ee dalkooda. Mefet Kafes Oglo wuxuu intaa ku daray in askarta Turkiga ay xabad qaadayaan gabraaratada YPG kuwaasoo si halbootaale u ugaarsanaya hadba askariga u baxa goodiyada iyo qoolaha ay ciidanku fadhiyaan. Wuxuu sheegay nacabka cawsanaya koonfurta Turkiga gaar ahaana dhinaca dalka Suuriya ay wixii askartooda ay xaggooda u soo dukukuura shiraysteen. Intaa wuxuu ku daray in gaar ayo cunta YPG uu baritaarayo dowladda uu hor quwaaxinayo duqa aanay sidii u dhalaanayn ayna Biden. Docda kale waxa uu sheegay in fallaagada YPG ay ciidamada Ruushka iyo kuwa Suuriya ee ku sugan Dimashq ama Xalab ay ku hayaan gacanti gaadhays iyo weliba halqafaad. Jabhadan ayuu sheegay inay tahay Kurdi kuwaasoo ay isku dir iyo daabaan yihiin fallaagada BKK ee iyaduna ka dagaalamaysa buuraha koonfureed ee dalka Turkiga. Ugu dambeyn daawada wuxuu sheegay wasiirka arrimaha dibadda Turkigu inuu dulqaadkii ka dhammaaday xukuumadda Erdogan isla jeerkaasna ay hadda u kabaylanayaan inay kaga dhigaan fallaagadan Maraykanku daba ambuulan yahay haadgeed waayey. Sidoo kale Isniintii ayaa gantaalo laga soo tuuray deegaanada ay haysato kooxda YPG waxaana ay ku dhaceen magaalada Karkamis ee koonfurta Turkiga sida ay sheegtay xukuumadda Ankara. Isagoo ka hadlayay Ankara, Mefet Kafes Oglo wasiirka arrimaha dibadda Turkigu wuxuu sheegay in Maraykanka iyo Ruushka aysan ka soo bixin ballanqaadkoodii ahaa inay kaga dhamayn doonaan sidii maleeshiyada YPG looga hudin lahaa aagga qaydka ay wadaagaan Turkiga iyo Suuriya. Turkiga ayaa intaa ku ladhay in gamuunadan lagu soo ganayo ay dumadooda tahay Moscow iyo Washington oo dhagta ka huwaday inay maleeshiyadan ka hagaajiyaan xukuumadda Erdogan. Iyaduna xukuumadda dalka Morocco ayaa waxay haysay ku ekeysay deegaamada qoomiyadda Bulgaria ee waqooyiga dalkaasi. Dab hore iyo weliba qiiq ayaa isqabsaday saxaaraha dalkaasi kadib markii lagu soo daayay fiidmeeraha aan ciidina wadin shimbiraha sida habasta dhulka u fadhiista iyo gaarabidhaanka kuwaasoo laga soo gatay Turkiga. Weerarkani ayaa ahaa toodha iyo dhoolatus loogu dardaar warinayay dalka Algeria iyo jabhada ay taageertay Bulgaria taasoo u golan gashay gobonimo doon sidii weliba loo gaarsiin lahaa dadkeeda. Xilli xukuumadda Algeria ay dhul baaxad ka dhogordhaantay cagtana dusha ka saartay Bulgaria. Diyaaradahan lagu soo ekeeyay saxaaraha Bulgaria ayaa ahaa qaar laga soo ergensaday lagana soo handaabiyey
حقان يا تركيغا يدو لربي إن لغو قريو ديغو الجيريا بولسار يا داعش يدو حقا ورال كديرات كا هيا كسو چرفان يا قبلادا دحيا سوماليا يا يغونا شيغا يين هالكا هيا كسو چيلا دحي قلوف يا عيرو عراضي waxaa la sheegayaa in la isku kulaalayo duuleedka magaalada Gurceel oo dhawaan ay ka buuxsatay ururka Ahlu Sunnah wal Jamaa'a wararku waxay intaa ku dareen maamul goboleedka Hebelka Qorqor oo culiya cadaawad soo dhoobay gobolka Galgaduud gaar ahaan deegaanka Gurceel si meesha looga kiciyo Ahlu Sunnah oo qabsatay dadkii ugu badnaa ayaa la sheegayaa in ay qaxdhiisa ka dhigeen kuwaas oo isu dhigay duuleedka magaalada iyo tuulooyinka ku hareereysan si ay gabaad uga dhigtaan qolyaha afluulatada leh ee wararka dabsada ayaa biniixiyay in deegaanka ay hadda ka jirto dhiilo diriireed iyo waliba saxan saxasha iyo waliba saxan saxada baasuukaha dhishiikaha iyo dabajeexa iyadoo ay docaha magaalada iyo waliba hudda u dhowba iska baareeganayaan laba colo birta isu lisanaya garangarta iyo gambooleyda ku uunay deegaanka ayaa iyana la sheegayaa inay shadaafadahooda ka yookaysanayaan magaalada Gurceel waqalka diriireed ee Gurceel dul hoganaya ayaa u dhaxeeya kooxda Ahlu Sunnah iyo dawladda yeyubka ee galmudug si kastaba ha ahaatee kooxda shalaadka iyo waliba shidho ku noosha Ahlu Sunnah wal Jamaa'a ayaa jiidaas ka arrimin jirtay tobanaankii sano ee u dambeeyay inkastoo gugii hore lagaga gol roonaaday gacanti ku hayntii ximan iyo xeeb wararka kale aanu idiin hayno waxaa ka mid ah maraanu xalay arkaynay iyada oo dhun wax jiida lagu wareysanayay boqor Ismaan Buur Madow oo in dhawaalaba ka celahay jeesaska midoobay ee Imaaraadka Carabta boqorka ayaa sheegay mar wax laga weydiiyay filada siyaasadeed ee ka aroosan xilligan dadka docda uu isagu jiro bari iyo galbeed wuxuu ka dhawaajiyay inuu ugu horeyn taageersan yahay in xisbiga kulmiye loo daba ka dhiibo wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland Maxamed Gaahin Axmed wuxuu sheegay in beeshu markay noqoto bari iyo galbeed aanay sideedaba isku danahayn wuxuu sheegay in aan loo baahnay in Xasan Gaafaadhi oo ah wasiirka caafimaadka Soomaaliland uu la tartamo Maxamed Gaahin Axmed marka la joogo xisbiga kulmiye wuxuu sheegay inaan beeshiisa ku sii nagaan doonin kulmiye isagoo fariin u diray wixii bari ah ee xukuumadda xilalka haya wuxuu sheegay inuu daba socdo meesha uu sahanka iyo waliba hayaanka ku furo siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi oo heshiisyo aan dhammaan kula jira xisbiga wadani intaa wuxuu ku daray boqor Buur Madow inay hadda u taagan tahay kud ka guur oo qanjow guur wuxuu sheegay in ooshu hadda ku jirto sumara wadaasaag riyaasaag wuxuu sheegay in xaalkoodu yahay reerkan sahan lahayni halku indha beela wuxuu sheegay inay kulmiye oo ay lahaayeen ay ka huleeli doonaan iyagoo reera furaya dudada meelo aan laga jeclayn xaalkooduna waa hooyadii ka guura aayadii uma nagaado wuxuu sheegay kulmiye iyo wadan in midna laga jecel yahay iyaga midka kalena ay iyagu jecel yihiin wuxuu sheegay inaan ilaa hadda taariikhda ku haynin meel xisbiga wadani iyo wuxuu caga ku jiitaa cod ku weydiisteen oo in la wadi jirayba wuxuu sheegay boqor Ismaan Buur Madow in iminka xaalkoodu uu marayo anaanow iyo amaadaleys ugu dambeyn daawada wuxuu sheegay boqor Ismaan Buur Madow in mar kale tala la isugu noqon doono isagoo aan carabaabin geedka la fadhiisan doono xilli loog yahay inay kala qaatamo xumaysteen beeshiisa waagii shirkii garadag maadaama uu isagu ka dhinac furay gugii 2008 shir dacood uu ku qabtay Caynaba oo ay ka soo qayb galeen xantaa turuq taageero u ahayd xukuumaddii xilligaasi iyo madaxweyne Daahir Riyale Kaahin intaa waranay waxaanu ku darnay moogin wax weydiin ogaal ka sheegne waa Maxamed Aadan Diritan iyo kulanti dabadabadgalyo iyo nooli kulante.